gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdulcasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiye fadhiga 18-aad ee kala fadhiga 49-aad ee golaha wakiilada Puntland. Fadhiga oo ay soo xaadireen ku dhawaad 40 mudan ayaa xildhibaanada dood ka yeelshay xaaladda abaaraha amniga iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal iyadoona uu eekaa maanta 54 cisho oo u furnaa kalfadhiga 49-aad. Anigu waxaan qabaa duruufaha jira, boosas waxba laga sheegsheegayaa, siyaasadaha jira, dad loobi ku jira. Haddii la gelo maanta Brito Khamiista malaha waqti waa ku dhammaaday. Dibadan ka jira, abaaraha jira, waxyaalo kale jira, waqtigii waa yar yahay. Innaga lafteennu waxa weeye waa muuqataa oo kuma tari karo kalfadhiga, lama ku darsan karaa. Meeshii Soomaaliya oo dhan ay kusoo baahi baxday ahaa xilligii adkaa ee lasoo maray burburkii, hawshaasna in aynu wax ka galo ka qayb qaadan xaq waynu leenahay. Sababtoo ah saan uga qabanno howlaha hadda taagan, haddii tahay federaal iyo haddii tahay abaarahaba, aan ugu nuuna dadka marka xildhibaanada waan ku raacsanahay marka gudoomiye baarlamaankan xirna waan maasantay. Intaa kadib, lix mudan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa soo jeediyay in goluhu fasax u galaya maadaama duruufo badanihi ay ka jiraan waqtiga kala fadhigana uu maanta ku egyahay. Waxaana cod gacantaaga codeeyay 39 mudane markii laga reebo hal mudane oo aamusay. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu golaha ugu mahadceliyay sidii xilkasnimada lahayd oo ay u guteen shaqadooda dastuuriga ahaa muddadii uu socday fadhiga 49-aad. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in kala fadhiga 49-aad guluhu u xiran yahay fasaxna ay gali doonaan. Wuxuuna sheegay in isku soo noqon doono Juun 15-2022. Kalfadhigii 49-aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland maanta oo ay bishu tahay 8 waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum. Maxamuud Aad, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.